waxaa ka jira caalamka dhaqamo kala duwan oo la yaab leh waxaana qaarkood ka xaqabtiri doona muuqaalkan. haddaba haddii aad channelka ku cusub tahay fadlan subscribe saar si aad ula socoto muuqaalada kale. Himba waa qabiil dega gobolka Kunini ee waqooyiga dalka Namibia oo dhaca koonfurta qaaradda Afrika. qabiilkan sida guud la isku yiraahdo oo Himba waa kuwa ku tiirsan xoolo dhaqashada iyo ugaarsiga. waxayna ku dhaqan yihiin gobol cimilo ahaan saxaro ah oo aad u kulul, taasi oo ku dhalisay in jirkooda ay mariyaan xabagta dabiiciga ah ee dhulka hoostiisa laga qodo, isla markaana jirkooda ka dhigaysa mid gaduudan. waxay aaminsan yihiin in xabagtan ay jirkooda ka difaacayso kuleelka qoraxda, waxayna xabag marsashadu u noqotay dhaqan iyo caado ay leeyihiin. dadka Fula ama Fulani waa mid ka mid ah qoomiyadaha ugu ballaaran ee ku dhaqan galbeedka Afrika. Fula people waxaa ka soo jeedaan qaar ka mid ah hogaamiyaasha wadamada galbeedka Afrika sida madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari, madaxweynaha Senegal Macky Sall, madaxweynaha Gambia Adama Barrow, madaxweyne ku-xigeenka Sierra Leone Mohamed Julde, iyo sidoo kale hogaamiyaal caalami ah sida ku-xigeenka xogayaha guud ee qaramada midoobay Amina Mohamed. dhaqamada asaliga ah ee Afrika badanaa dhalinyarada waxay leeyihiin caadooyin u gaar ah. dadka Fulani waxaa dhaqan u ah ciyaar la dhaho sharo, waxaana ciyaartan la qabtaa marka laba nin ay isku qabsadaan hal naag, waxaana labada nin la geeyaa meel fagaaro ah oo ay isku tumaan, waxaana naagta la siiyaa midkii guulaysta. Omo waa qabiil ka mid ah qabaa'ilada dega koonfurta dalka Itoobiya, gaar ahaan harada lagu magacaabo Omo Fili. sidoo kale Omo waxaa loo yaqaanaa webiga ugu weyn Itoobiya ee ka baxsan webiga Niil, waana halka la aaminsan yahay inuu ka yimid magaca qabiilkan. dadka loo yaqaano Omo waxaa tiradooda lagu qiyaasaa 200,000 oo qof, waxayna leeyihiin dhaqamo kala duwan oo la yaab leh. waxay maalin walba 4 jeer jirkooda mariyaan ciidda dhoobada. haweenka qabiilkan ayaana madaxa ku sudha ama saarta qaar ka mid ah miraha ka soo go'a beeraha, ayadoona ay xusid mudan tahay in ay xitaa madaxa ku sharaxdaan biraha fudud ee la iska tuuro. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Mauritania ee dhacda waqooyiga galbeed ee qaaradda Afrika waxaa dhaqan ka ah in la cayiliyo gabdhaha dhuudhuuban. Mauritania gabdhaha iyo haweenka culus waxaa loo arkaa kuwa qurux badan isla markaana u diyaarsan in la guursado. qoysaska ay u joogaan gabdhaha dhuudhuuban ayaa geeya gabdhahooda goobo lagu naaxiyo. qoysaskan ayaana doonaya in gabdhahooda ay helaan rag guursada. arrintan ayaa waxaa sabab u ah dooqa ragga u dhashay Mauritania